guddida beelaha dhulbaanta iyo fiqashini oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaano ayaa ka warbixiyay xaaladda guud ee magaalada. Shacab xalay ku dhaawacmay mudaharaad magaalada ka dhacay. Sidoo kale waxay shacabka ugu baaqeen inay ka warsugaan go'aanka guddida oo aysan sameyn karin waxaan la isla ogeyn. Sidoo kale waxay ugu baaqeen ciidamada deegaanka ee ku sugan magaalada Laascaano inaysan wax xabada u adeysan karin shacabka si aysan xaaladdu halkaas uga sii xumaan. Guddidan oo ka kooban 33 xubnood xubnaha u hadlay waxa hadalladoodii ka mid ahaa: meeshaanu ka hadlaynaa waa guddigii 33 ahaa ee dadka waxgaradka iyo garaadka iyo laga qabtay 6 bisha shirkii la isugu yimi. Waxaan la hadlaynaa mujtamaca iyo dadkeenna ku nool daafaha adduunka, magaalada Laascaano iyo gobollada kale iyo caalamka oo dhan. Waxaanu nahay guddidii hawsha loo xilsaaray. Waxaanu u maqannahay oo ku jirnaa taladii nolosha iyo wixii dadka danta u ahaa baa lagu jiraa. Hawluhu si wacan bay u socdaan. Idinkaan idin maqannahay. Waxaa lagu jiraa talo naafaca oo dadka anfacda baa la wadaa. Taladaas inaan la xumaynin oo magaaladana dee la dhibaataynin iyo dadka oo wixii isku dhac iyo dhibaato keenaya la ilaaliyo. Wixii kacdoonnada iyo waxyaabaha laga qoraya ama Facebook ama meelo kale oo qoraalana laynaga ilaaliyo. Saasaanu codsanaynaa. Taas waxaan leenahay shacabka iyo dadka walaalaha beelaha gobolladan dega dhulbaante iyo fiqishini iyo gabooye iyo ciddii kale deegaanka lala joogta iyo deegaamada ay ka tirsan yihiinba waxaan gaarsiinaynaa in dalka la dejiyo oo laga daayo kacdoonnadii aynu joojino inta talada lagu jiro ee aynu tashanayno. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan la hadlaynaa ciidamada maaragtay hubaysan nooca yihiinba in xabadda la ilaaliyo oo xabadda waxbay dishaay waxma hagaajiso in xabadda aan iska ilaalino oo xabadda degdega loo ridayo la iska ilaaliyo. Marka xabadda keliya ee dhacda ee qof qorish rabanaya baa laga naxaa mid kale daayay. Marka iyadana ciidamada waxaan ku waaninaynaa falkii xalay dhacay ee dad baa ku dhaawacmay. Dadii ku dhaawacmay waan u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caafiyo oo maaragtay waxyeeladii gaadhay Ilaahay uu ka caafiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Kuwii xabadaha riday waxaan leenahay iyo ciidanka hubaysan kuwa deegaanka u dhashay iyo kuwii kaleba in xabadda magaalada laga daayo. Dadka haddayba dhacdo dad dhalinyaro ah oo khalad galay oo khalad ku kacay in la dulqaato oo xabadda markiiba aan lagula soo ordayo la joojiyo, waayo xabaddu waxbay xumaynaysaa waxba hagaajin mayso. Waa loo maqan yahay oo taladii baa loo fadhiyaa. Wixii masiirka ahaa ay ku noolaan lahaayeen baa la wadaa. Yay taladaa xumaynin dadka ciidamada hubaysan. Waxaan oran lahay dulqaata oo xabadaha aada furaysaan markiiba joojiya. Dadkaas saasaan ugu ducaynaa dhibaato gaadhay. Maanta halkan waxaa isku yimid guddidii 33 ahayd ee loo qabtay maalintay ahayd bishu 6-da garaa jaamac, garaa Ismaaciil iyo waxgaradka gobolka SSC ama Laascaano ay qabteenba halka isugu timid. Guddidaasi facekii hore qodobadii aad soo saarteen haddaad tihiin gobollada SSC waad maqasheen. Haddana face 2aad bay u fadhidaa. Adduunyadana waxaa la yidhi taladu adaa ku nool, iyadu kuguma noola. Taladii aada noo dhiibteen baanu ku fadhinaa, iyadii baanu gorfaynanaa, anagu halkii baanu inii fadhinaa. Adduunyadu talay ku socotaa, ummaddu ismaqal bay leedahay. Talada dhulka ha la dhigo, haddaad dirteen hana loo daayo. Waxaanu keliya u baahannahay ciddii tala haysa ee masiiriga gobollada SSC haysaay iyadu ha soo dhiibato. Tala waa u baahannahay, waayo haddaan ummaddu talada aysan dhulka dhigin waxba uma hagaagaan. Masiirkeenna lumaya, taladeenna lumaysa. Waxaanu leenahay gabdhaha, wiilasha, dhalinyarada iyo cidda kale la shaqaysaaba warwaynii ducaynanay hawsha ah dhulka dhiga oo talaan u baahannahay, masiirka ummaddaan u baahannahay. Taasaasaan leeyahay talabaan waxaa la qorada ciidamada ee deegaanka u dhalatay
ورننا إلهي كبقى دادك وددكيني وأهلكيني ومدى حبدك الدائية ومدى أطورة ونفتينا أطورة وخردينا أطورة وإنك نفعل إنك بهاي هاي أبدكينا أبدكيسو ترى كنا على الهايين إن هذا مدى كرة كرة دقانتان لا سعانو سيدا لقور قبو أما قياستي أما استيميشن كيلا السمييي بقول كي بالليحدة وعلاق قحي أفرتن باسوها داي عن حسيلوني een sida loo sheegay baan ka qaba oo gudidaya odayaashu ay uga hadleen laakiin dadka qaxay dhibaato baaxad la ku dhacday waa laga warhaya dhibaato baaxad leh ba ku dhacday oo arruur iyo dumar bay u badnaayeen iyo waayeel la qixiyay bay u badnaayeen dhulkii ay tageenna dhul soo dhaweeyay ma uu aha qof waliba gooyigiisa iyo beedkiisa markuu ka qaxay oo biyo iyo baad la'aan ku dhacay oo gabaad la'aan ku dhacay oo hooy la'aan ku dhacay wax waliba ay ku dhaceen waa u dhibtooday maantana wuxuu ku sugan yahay xaalad aan wacnayn een hay'adaha khayriga ah iyo kuwa caalamiga ah waxaan ka codsanaynaa shirku wuxuu ka codsanayaa gudida 33ka ee deegaanku waxay ka codsanaysaa oo cod buuxa ku soo jeedinaysaa in dadka gargaar lala soo gaaro gaalo iyo islaam wixii wax ka qaban kara arrinta inay wax ka qabtaan iyada oo si toos ah loo soo gaarsiinayo aan cidna loo marayn in dadka lala soo gaaro een waxtar hooy gabaad biyo daawo baad wax laala wixii lagu caawin karaaba waxbay tarayaan ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen waxaan rabnaa halkan sidii gudoomiyaha gudigu uu sheegay maanta baaqayaga wuxuu ku saabsan yahay amniga hawlanahay dadweynaha marka ugu horeysa gobolka Sool jooga oo dhalinyarada iyo haweenka ah inay istajiyaan oo aan rabshadaha lagu degdegin oo la sameeyin wax rabshada iyo banaanbaxyo aynan isla ogeyn ha sameeynina banaanbaxyadaasi waxay keenayaan isku dhac waxay inaga xumeeyaan mooyaane waxay inoo hagaajinayaan ma jirto hawshii aad noo dirteen qaybtii horena idin sheegnay oo aragte ta dambe iyo wixii dhimana gacanta lagu hayaa waxa la rabaa xaajo aan laga degdegin ee cid walba afacda oo aayeheena dhow iyo dheerba ina waxino tara in la soo saaro marka haynaga xumeynina oo joojiya rabshadaha magaalada adegdegina meel aad ka mudaharaadaan iyo meel aad ka buuqdaan maanta ma joogtaan umana baahnin haddeer xilligan lagu jiro oo taladii loo fadhiyo in laga sameeyo buuq iyo rabshado taa intaas aan leenahay ciidamada meesha jooga oo ah kuwii deegaanka u dhashay oo u xil saaran anana aanu ku ognahay oo sidii baaqayne kamid ahayd ku xusnayd inay amniga sugaan yana waxaan leenahay dadka xabadaha ku ridina idinkoo la hadli kara waa caruurtiini waa gabdhihiini waa dhalinyaradiini waa wiilashiini idinkoo la hadli karo wuxuu sheegi kara inaad xabad ugu jawaabtaan waa arrin khaldan weeye waad garanaysaan halka maanta hadalka iyo dhibaatada waxa geystay xabad lagu dhuftey qof aan waxba geysan lagu dhuftay barnaamij iska marayo mudaharaadaya waxaan leenahay xabada joojiya dadkeena inaynu islayno oo laynana waataynu ka qararayno oo maanta dibka inta leegino geystay inta waxaan raacinaya magaalada qaxyi ayaamahan waa ka yaryahay waxaan leenahay dadka wixii tageena hasoo noqdeen waxa joogaana haystajiyeen hala joojiya qaxa iyo geediga hala joojiyo haajada aan isku wada sino magaalada ha cidleynina waa magaaladii niweeye ha cidleynina magaalada magaalada hal la joogo iskuuladii baa xidhan ruux socodseen malcaamadii baa xidhan arruurihii baa dhirta hoosteeda hoganaya tuulooyinkii baa buuxsamay wax alla wax ah dadkaas oo haddii la oran karo dhibaato oo ka maqani ma jirto qofkii qaxay kii iska joogayna barwaaqo ka maqan de ma jirto bar waa intii bar la uu nabad qaba laakiin de facility kale waa maqan yahay waxaan leenahay idin la soo noqdo oo dadka la soo celiyo inta joogtaana haysta shaqo talaabi jaamac wararka hoonkeeba